دونك وحو صعدها دانك غاسك يا دانك رنيو بالك مركا انت ايانا لغا بحنين ان مدحضة قارن اي واركان رنتي ان اي بدبادين اي جيليش صوماليات او اي كوشيان وصفيعان او مناسبة او ناكسن او هفن اي كوشيان خيرات وداقة دجيان سياسة مارك تاميديسن او وناكسن او لودن ياي او مارتا او خيراتك خيرات وداقة شدالك غاسك صوماليا كجرا يكن شدالك كجرا هاتي لس ببر ديقو كيابا سلاه ده حيوا بدنان كرا مروال بعد ده غاز كا بدن بركي غاز كو سليدو كسر ريا وانا غورغورا وانا كو حران تارونتي عدد صحدا الليل كرا مرك الله بارو واي هاي ودن سوماليو كلاقه او آد اكتا هاي اووتي سا انتا اي لأكتا هاي سياسات هان مرك الله فيرينا مامل قبلات يدا ميل حقار كوت حتى اي كو حوق بدن يهينو يدولدي حتى ay kaga xoog badan yihiin faa'iidadiisa waa la gartay laakiin hadii shidaalkii la qoday uu yimaado siyaasad kala qoqoban macnaha saameen dibaato intee leeg ayay dadka Soomaaliyeed u yeelanaysa runtii way yeelan kartaa waa waxyaabaha khatarta leh oo inta badan dadka sabalka ay ka qaadaan conflict ay ku abuurto marka bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasto caalamka aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan wareysaanu la yeelanayno engineer Karar Shukri Tomey oo jooga wadanka Brazil waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrimaha shidaalka iyo faa'iidooyinka hadii la qodo Soomaaliya ay ka heli karto engineer Karar Tomey Shukri Tomey waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad nooga aqbashay in aanu wareysi kala yarano arrimahaasi maadaama aad khabiir arrimahaasi aad ugu takhasusay aad tahay waxa la socotaa in markab sahaminaya shidaalka iyo gaaska uu soo dhaqaaqay magaalada Istanbul wadanka Turkiga ka soo dhaqaaqay bal markabkaasi maxaad kala socotaa iyo waxa uu sameyn karo بسم الله الرحمن الرحيم دمان ماركتا حسن عبد اديق ايو بهدا اس ام اس تي في يا بلشه الصوماليه و السلام يا ملك ستي جوغان ادي ان رنت كوسو دواد سؤالشادا حسن ومركب كان وارون ومركب هدا دي لا شاعيي او اه مراكب تلو يقانو سايسميغا او دلك تركيغا او ليهي مركب كاس وصورة غاقي خليك هذا عن كل هلا وضد كسر جرا وحالا فيلا يا إنه سومالي سوغارو مدة عن سأفقين بشان دبيا قد هذا كاسو كاس من دونا 3D سايز ميكو حلو يقارنو قابه دولة سومالي يا دولة تركيا هيشيس كقلان ويا هي مدة انت الأكبر مركاسي مركب كان أما دولة تركيا كقادن كرتها إن الشدال كقدان جدها سومالي runtii waxay ku xiran tahay horta baaritaanka hadda la baaro oo 3D ga inta ma aragta waqti ay turkidu ay ku qaadato inay turjumaan sidii aan horeba u sheegnay turkidu waa dal bacdama qalabkii asaga u lahaa oo haysto riigi qoday asaga u leeyahay markabkan hadda oo maraakiibta baarta waxa loo yaqaan seismic baarana ayagu ay leeyihiin waa ka sahlan yihiin marka shirkadaha kale oo private kale leeyahay oo laga yaabo inay process adag maraan markay noqoto in go'aan la gaaro haddana de waad u jeeday oo go'aanka go'aan weyn oo siyaasadeed buu ahaa oo dalka Turkiga uu gaaray heer ilaa madaxweynihii Turkiga oo ah saad ogtahay madaxweynaha labaad ugu awoodda badan dhanka NATO marka la joogo in uu runtii baaragta soo sagootay marka go'aan ilaa madaxweynaha ilaa maareeynta baarlamaanka Turkiga ay isla raacsan yihiin weeyaan in baaritaanka shidaalka la baaro saan ku sheegay markabkan ma aha markab hadda wax baaraya ama wax qodaya ma aha markabkan wuxuu sameynayaa sahmin kaliya laakiin sahminta 3D ga waa stepka ugu dambeeya ama tilaabada ugu dambeysa ee loo baahan yahay in la helo macluumaad sugan sida marka meeshii la qodayay uu noqdo meel xadidan oo lagu xiri karo waxa loo yaqaan BOB ga ama marka ceelka la qodo oo xadidaayay waalka xadida lagu xiri karo si marka loogu diyaar garoobo production maadi laga hadii laga helo shidaal insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha ay qaateen posishinada ay ku yaalaan kulligood baan noqon doonaa ko degdeg looga helo baaritaanka ugu horeeyba in laga heli doono insha Allah markabkani marka sahmintiisa marka la eego ma wuxuu eegayaa shidaalka Soomaaliya ku jira iyo gaaska inta uu dhan yahay
مسوحو إيجا شدال الصومالي وأوكشرا يو غاز طبيعي وحول بوالد أي أول إسكومه هيو إيه وحو ربا ماشى كوهابون ملا كوهابون اللي قدي كرو إنه أركتامية سان كوشي يرتب مركبنا هادو حمق ذا يوم أنا عبيرة يوم ريسوس كأم شدالك الصومالي بدي هذا كجرو رن عبيرة وهو عبيرة يا أوكلية صدق هذه خير موضة أصدق اللوقون ده أيوه حكومة سمينا 3D 3D كمركلة سمينا أيوه وحلا جف كرا يا وعيل كأفكيس ستاندر كعيل كأفكيس اللقطة يا وح لح إنشاء عيل بيوت كوه بكرة موهين عيل كشدال كمركلة قرا يا ستاندر كيسة ماشي أكو كل الدوين بواحد تايد بلوجي وعشان كون أو كيلومتر سكوير أنت هذا اللي سي صدق هذا بلوج مركلة سكوت درنا وعشان يطبعون كون أو كيلومتر سكوير مركا عشان يطبعون كون أما عشان تكون أو maareeyta halkii blockiya la oo metro square laga moodo qodayo shidaal laakiin waxa laga qodaya meelsha ugu xadidan meesha ugu pressure ka badan meesha ugu safe-san ayaa la rabaa in laga qodo oo qalabka lagu rakibo qalabkaas oo noqonaayo qalabkii hadhow ama laga furaayo markii la rabo production la sameeyo ama laga xiraayo marka meesha lagu meeshaas ay muhiimad gaar ah leh sababta hadii meel jilicsan oo jamal tarar la lagu xiro waxa dhici kara in hadhow markii production ku bilaabo qarax inuu dhaco oo sida hadda koor Gulf of Mexico kala maray ka dhacdo kale inuu marad qarax dhaco marka dhagax xadid ah ayaa la raadinayaa oo lagu xiro wal markii la drooliyo markii ka la helo oo drilling koobad ama qoditaan koobad u bilaawdo hadiiba markii ay helaan saliid sida hadda markabka ay ga dambeeyay u jeedo kale qoditaanka markuu bilaawdo gaas ba sareeyay saliida hooseysa gaaska sareeyay la gubayaa kadibna afka ceelka waa la xiraayaa markaas waxay ogaanayaan marka inta ku jirta cadad oo production gali kara ama markii la dhoofin karo qiyaastii way ogaanayaan markii ay gaarto in la dalooliyo drillingka marka loo gudbo facekeeda way hay waxa jira wadamo badan oo shidaalka laga qoday shidaalkaasna ka faa'iiday oo intaas oo bilyan dollar ka helay wadankii iyo dadkiisu ay ka faa'iideen ayaa jira iyo wadamo waxa jira iyadoo shidaalka laga soo saara oo aad u badan yahay dadkoodu baahan yihiin marka labadaas arrimood teebay Soomaaliya kaga faa'iideysan kartaa siyaasada kuwaas u faa'iideen kuwaanuna ay faa'iido u heli waayeen حسنا ورنتي وسؤال سؤال رنتي آد مهم وأنا سؤال مسيري وحكوا عرنت هاي خيرد وداقة سيدا الله مارتا دجيو سياسة خيرد وداقة وحكوا عرنت هاي سيدا سياسة حسلون الله قد بخو خيرات كان آد كوبا حد وين وانا جي بلوغو كوشاقي وحاني إني آد وين تا واحدة قرن كرتا مدحوينيه لما ودن كون اقنا يحسوه مشغولة إنو أسو استاقو دكا دقار كذا سيو أموجيو مهمة دالكا تركيا يقول لها داي سيدا وكلا أنك مهمة تركيا يقول لها داي سيدا جبار أما طبعا جبار ميت كمضا بين نور لها داي بعدها ما دالكينو وكابن نقال أبا هاي هاي وكمانان كون بقول الله لكون ملايين لليراو صوماليين نهربو إني kehelan maaragta shaqo dalkuna uu yeesho maaragta dhaqaale caalamka aan reciprocal wax leeyahay kula gali karno anagu dal wax dhoofiyaan noqon karno waxa aan dhoofinaana ay ka badan karaan waxa aan anagu soo dhoofsano oo markaas trade deficit ku anagana anfaco maaragta si aan u yeelano dad foreign current reserve law oo kala lacagta adag ay noo soo gasho dalkeena qaaliisan oo kor u soo koba marka runtii waxa soo dhan waxa maareyn kara siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay oo aad looga fakaray oo maaragta maamul goboleedyada iyo dawladda federaalku ay isku beej ka yihiin qaabkii maaragta khayraad wadaagga kaasoo mar hore magaalada Baydhabo 2018 lagu heshiiyay hasayeesha u baahan in taabagelin cusub loo sameeyo oo dib loo dhaqan geliyo markii hadda ay runtii noqotay soo saarka Soomaaliya shidaalkiisu oo markii ugu dhawaa u yahay waa yahay wadan Soomaaliya oo kala ah oo aad ogtahay awoodiisa inta ay la agtahay siyaasad ahaan marka la fiiriyo maamul goboleedyada meelaha qaarkood xataa ay ku xoog badan yihiin oo dawladdii xataa ay kaga xoog badan yihiin faa'iidadiisa waa la gartay laakiin haddii shidaalkii oo la qoday uu yimaado siyaasad kala qoqoban macnaha saameyn dhibaato intee le'eg ayay dadka Soomaaliyeed u yeelanaysaa runtii way yelan kartaa waa waxyaabaha khatarta leh oo inta badan dadka saboolka ay ka qaadaan conflict ay ku abuurto marka waxa la rabaa hadda waa in madaxda qaran iyo heer maareeyta qaran iyo heer federaal intuba ay
runti aysan si aynaan siyaasad la gelin waxana waa masiirka umada waxana waa waa dhaqaale umadan 10 jeer 100 jeer ka badan ma aha wax runti siyaasad la geliyo waxana filaya runti maladeeda Soomaalidu waxyaabaha badan inta badan khayraadka inta badan waxaad moodaa inaysan iyo ganacsiga inay ku heshiiyaan si degdeg ah mar hadii ay resources meesha u yimaado inta badan siyaasadaha hoose iyo waxyaabaha noocaas isku qabtaan هذا دولة دوا أكتهاي حكومة ده هاد جوكتها وكور قبتها دولة فدا ما موجودة دوا أوجين مهمة ده أول هذا الشيء ذلك مركو عن قبائل على السياسة دين أنا رنت الله أركو أرين كوين سياسة ده دوماستيك جاي أرين مارك تارنت قرن وآت وصريسا وبرير وتجيل إيش صوص على يو كو كاسي دم بيا فيوجر كذا يا كحرن هذا أكتهاي شيء ذلك أنا صدر أفرت أن كنت صن هاد كذب سيدا ما أنت وباهل لوجو قبل لوجو ما قبل دوره وعقيق hadda aan kula hadlayno waxaan ku jirnaa wax loo yaqaan energy transition gaaska mooda hadda in pressure ku u badan yahay shirkad walba hadda shirkadii ugu waaweyn caalamka state oil magac waa iska bedeshay waxay la baxday equinor waxa la yiraahdo shirkii hadda aan ka qayb galay usbuucii hore oo ka dhacay oo la oran jiray rio oil and gas waxa loo bedelay rio maarekta gas maarekta conference marka adduunku wuxuu u socdaa dhanka gaaska iyo dhanka renewable marka inta aanan laga bixinin in madaxda qaran ay u arkaan runtii in ay badbaadinayaan jiilasha Soomaaliyeed oo ay ku heshiiyaan oo si fiican oo munaasab oo wanaagsan oo hufan ay ugu heshiiyaan khayraad wadaaga dejiyaan siyaasad maarekta mideysan oo wanaagsan oo loo dhan yahay oo maarekta oo khayraadka khayraad wadaaga shidaalka way ha Soomaaliya marka in shidaal hadii aad tiri dhinaca gaaska ayaa loo socdaa in Soomaalida laftirkeeda maadaama aad nin baara tahay oo khibradan asagu ay aad u sareeyso kambaniya caalamiga la shaqeysa gaaska Soomaaliya ku jira iyo kan shidaalka ku jira hadii la isba bar dhigo keebaad is leedahay waa badnaan kara mar walba cadaada gaaska badan barkii gaasku saliidu ka sareeyaa وأنا جورجورا وأنا كوحرن تارونتي عدد صحنا اللي هلكنا مركل لباره لكن هذا وحي مزمبيق لقاه له وكله وحي آيان غاز وحي لقاه لتنزانيا وكله وحي آيان غاز غاز كولا وشقة بدن وبعين جاي وويل كاكس هلا المركل نقطة وضد سيدنا وكله وأنا هيسن ترمينال وين وأنا هيسن ماركتا بروسيسين بلانت بروسيسين كود دور بليون دولار بكوكا وواحد سوفيستيكيتد investment xoogin buu baahan yahay marka waxa way iska bi doonta hadii saliid la helo oo saliida dhoofistiisu bilaawdo waa qasab waa laga marmaan in maragta aan gas plant system la sameeyo oo la sifeeyo gaaskii qaboojin buu baahan yahay gaaska natural gas ka oo kale wuxuu dareere ku noqdaa minus 170 iyo wixii ka sareeya kuwa petroleum maragta LPG ga liquid petroleum gas ka sida propane ka maragta ethylene ka wax la midka ayaguna minus maragta 40 minus 39 konton meelahaas marka waxa soo dhan qaboojiyaal aad u xoog badan iyo qalab kale oo casri ah oo maragta heat exchanger loo yaqaan oo ayaa loo baahan yahay si maragta gaaski iyo hadhow terminal laga dhoofiyo iyo haamo waaweyn oo lagu kaydiyo gaaski iyo dareere ah si marka loo dhoofin karo heer export u gali karo marka shaqo badan baa ka sokeysa madama hadii Soomaaliya laga qodo shidaalka gaaska intaba waxa jiri jirtay ka sokow wadanka Turkiga oo walaal ah Soomaaliya isla markaana u dadaalaya Soomaaliya wadamo badan oo wadamada OPEC ka mid ah oo shidaal soo saara wadamada Carabta saameyn tel eg ayay sidaal hadii Soomaaliya hesho ku yeelan kartaa wadamadaas runtii shidaalkani hadda marka beenada soo baxay laftigiisa already wuxuu yeelan doonaa saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale mar hadii 3D seismic la sameeyo oo dayntada la helo oo drilling la sameeyo oo shidaalka la helo dabcan dal shirkada sameeyaysa dalka sameeyay waa dal awood u leh hadaba waxaan filayaa ugu maqaala in saddex markab oo dagaal ay la socoto markabkan yarka meesha hadaan joogo maraakiib yararka oo seismic iska day kuwa waaweyn oo waxaa jooga oo qaarkood loo yaqaan FPS oo yada jooga waxaa jooga kuwa drill ships-ka markab dagaal lama socdo ilaa Afrika ay tagaan ilaa caalamka wareegaan marka sababta ay saddexda markab u socdaan waa dhalootus dalkaas ay wada la u tusaayo cid laale cid ku soo xadgudubta interestigiisa inuu difaacan karo waana intii run Soomaalida u baahnayd waxaad moodaa maanta walaal rasmi ayuu helay Soomaaliya garab rasmi ayuu helay dabna ay ka tahay heer maanta madaxweynihii dalkaasi uu soo istaago markab yaro runtii aan aad saa u sii macno badnayn inuu waqtigiisa geliyo oo soo sagootiyo dhoolatus ka weyn oo Soomaaliya helayd ama garab ka weyn oo Soomaaliya helayd ma filayo xilliga hadda inay jirto
waxaan aragnaa heshiisyo lala kala seexanayo wadanka qadar oo kale oo la leeyahay shidaal iyo arrimahaas lagala hadlay turkiga waa lala hadlaya marka heshiisyadaasi isbabar socdaahi faa'iido ma u yihiin soomaaliya runtii waa su-aal runtii la rabo inay ka jawaabaan xukuumaddu inay ka jawaabto waa su-aal la rabo inay ka jawaabaan baarlamaanka soomaaliya baarlamaanka soomaaliya qaybo waxaa jira guddiga dhaqaalaha ayaa jira oo waxaa dhahay guddiga khayraadka marka waxay u taallaa runtii siyaasiyiinta iyo maaragta iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka ayay u taallaa in maaragta inay runtii heshiisyadan lagada ayyihiin heshiisyo waafaqsan shuruucda iyo guidelineska iyo qaanuunka u yaala dalka waayahay adigoo aada u maasan ugu dambeyntii sanadka 2025 ma isleedahay dadaalkan la wadaahi waa lagu guuleysan karaa oo soomaaliya waxay noqonaysaa sanadkaasi sanadkii ugu horreeyey ee ay shidaal dhoofsato soomaaliya ma la dhihi karaa maya soomaaliya 2025 ma ahan wax macquulo shidaal la dhoofiso laakiin waxaa macquulo aada macquulo 2025 soomaaliya in la caddeeyo in ceelasha ugu horreeya la qoday kuwaasina ay yihiin kuwo shidaal ku jira oo dhoofin weliba ma ahane geli kara maaragtaa commercial level aada u sarreeya bacdama aan ognahay already la ogyahay reserveka inuu yihiin reserve aada waaweyn ku xisaabtan markabkan lama soo diri lahayn haddii markii hore aysan ku qanac lahayn maaragta xirmooyinka ay qaateen deytada ay arkeen 2D-ga haddaysan ku qanac lahayn markabkan lama soo diri lahayn markabkan oo kale marka lasoo diro oo xilligan oo kale lasoo diro oo 3D-ba haddii loo dhaqaaqo waa mar loo diyaar garoobayo saan kuu sheegay inta ugu dambeysa faceka ugu dambeeya oo ah afka ceelka meeshu noqon lahaa meeshaasoo technical ahaan ah meel xadidan oo lagu xiri karo qalab culculus oo la rabo inay xakameeyaan bresherka uu yeelanayo ceelkaas waa karta laakiin qiyaastaada soomaaliya goormay ka faa'iidaysan kartaa ceel shidaal ee loo qodo goormay ka faa'iidaysan kartaa waxaan isleeyahay haddii ay aada u dadaalaan turkida waana aaminsan inay dadaalayaan haddii ay sanadka soo socda dabayaaqadiisa 2025 ay dhameeyaan driilnada ay dhameeyaan oo ay insha allah helaan waxa aan filayno inay helaan saddex sano kale ugu yaraan saddex sano kale qaadanaysa marka 2029 ka hor soomaaliya saliidda kasoo baxdaa caalamka in la geynayo umalayn maayo ka hor haddii xataa intaa ku dhacdaa waxay tahay wax runtii aada loola yaabo aada u degdeg badan waana filaya turkidu inay samayn karto marka muddo 3-4 gudahooda soomaaliya already shidaalkeeda suuq u yaala laakiin wax badan oo yaa ka horreeya wanaaga mar haddii ceelka la helo siyaasadda soomaaliya waa isbedelaysaa saameyn weyn bay soomaaliya yeelanaysaa sideeda waxay waddanku awood u yeelanayaa hadduu baarlamaanka ansixiyo in maaragta xukuumaddu ay deyn soo qaadato bacdama collateral loo isticmaali karo reserveka la helo la xaqiijiyo marka iyada waxaa maaragta isbedelaya dalalka kale oo faraha badan oo soomaaliya kusoo yaacaya waxay noqonaysaa hadda caadiyan soomaaliya dalalka iyo shirarka loo qabtay waa shirar maaragta tabarucaad iyo waxa lamida maaragta donor iyo waxa lamida laakiin markaas shirarka iyo dadka imaan doona soomaaliya ma ahaan doonaan kuwo maaragta macaawimeed ma noqonaya waxay noqon doonaan kuwo maaragta maalgelineed caalami foreign direct investment toos ah raba dalkiina u geliyaan wejiyo kale si wejiyo badan leh aad baad u mahadsan tahay waan rajaynayaa insha allahu tacaala in soomaaliya ay noqoto waddan shirarka ay tegayaan sida hadda looga hadlo iyo isha lagu fiiriyo maaragtay wax ka bedelan inay yimaadaan haddii shidaalkeeda si nabadgelya ah ay u hesho waana war farxad leh dowladda turkiguna soomaaliya ay runtii ay u samaysay aad baan ugu mahad celinayaa injineer karar shukri doomey oo ah khabiir dhinaca shidaalka ah agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda batroolka kembaryo badan oo caalami ah ayuu la shaqeeyaa runtii hadda waxaa u joogaa dhinaca iyo waddanka Brazil oo shirar iyo arrimahaasi u tegay waxaan kale u mahad celinayaa saaxiibkay mahad amore oo runtii farsamadan quruxda badan isagu naga caawiyey daawadayaal tan iyo kulanti dambe sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu injineer karar waa ku salaamay alla iyo cisag aad baan kugu mahad celinayaa aada baa umahadsan tahay xasan adiga iyo tvga sms bahda tvga sms iyo bulshada soomaaliyeed mar labaad waa salaamaya aad baad umahadsantahay
كدورة حرمدة بلها unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited internet iyo ku hadalanka dhamaaneen muddo bila ugu shubo ee dahabkaaga code numberka xidig hal eber hal afargees somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso